xamaanta magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland ka qabsoomay shantii kursi ee ugu horreeyay kuraasta golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland ayaa waxay qabatay doorasho ay u ekeysiisay doorasho, laakiin dhanka kale dadka dheelay qaabka ay wax u socdaan ay ku sheegeen afduub doorasho iyo eego maxaabiisa oo lagu xereeyay talis ciidan oo magaalada Garoowe banaankeeda ku yaala, taasoo lagu magacaabo 54. Waxaasoo dhan waxaa isku buuqsaday kuraasta kursi walba loo sameeyey malxiis, haba yaraatee wax ka badan 6 cod uusan midna helin. Bal aynu haddaba eegno kuraas walba sida ay u dhacday codayntiisa iyo sida natiijada loogu dhawaaqay iyo qaabka ay u soo dhaweeyeen kursi kasta cidii ku guuleysatay iyo kalaga guuleystayba. Kursiga tirsigiisu yahay 196 oo ay ku tartamayeen Cabdi Ibraahim Qowdhan iyo Abshir Cabdi Xuseen ayaa waxaa ku guuleystay Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan oo helay 90 cod, halka Abshir Xuseen uu helay 6 cod. 2 codna waa ay xumaadeen sida ay sheegeen guddidu. Waxaynu soo gaaray natiijadii codbixinta. Kursiga tirsigiisu yahay 196 oo ay ku tartamayeen Cabdi Ibraahim Warsame iyo Abshir Cabdi Xuseen. Ergada fadhiday waxay ahayd 98 erge. Abshir Cabdi Xuseen waxa uu helay 6 cod, halka Cabdi Ibraahim Warsame uu ka helay 90 cod. 2 codna waa xumaadeen. Waxaan qiraynaa in kursiga tirsigiisu yahay 196 oo ay ku tartamayeen Cabdi Ibraahim Warsame iyo Abshir Cabdi Xuseen natiijadiisa hordhaca ah uu ku guuleystay Cabdi Ibraahim Warsame. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Annagoo ah guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIT, waxaanu markhaati ka nahay doorashadii ugu horreysay ee lagu qabtay kuraasta taalla deegaanada Puntland. Kursiga ugu horreeyay oo maanta aanu goobjoog u ahayn doorashadiisa, waxaanu qiraynaa inay natiijada guddoomiyaha guddiga hirgelinta maamulka ee guddiga maamulka doorashooyinka heer Puntland sida uu sheegay natiijada hordhaca ah kursiga 196 inuu ku guuleystay mudane Cabdi Ibraahim Warsame. Qanacsannahay Cabdi Ibraahim Warsame kulli hawl badan iyo shaqo badan baa u taala. Ilaahay ku fudeeyo wixii talo iyo tusaale ana waa kula garab taagan tahay, waad maadsantii. Insha Allah hadda waxaan u yeeraynaa xildhibaan Cabdi Ibraahim Warsame. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ergada goobjooga kaab doorashada ka samaysay ee iga dooratay kursiga 196 ee xaq u lahaayeen. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo musharaxii la tartamayey Abshir Cabdi Xuseen oo runtii nin aqoonyahana ah. Dadba ka qaar baa meelaha waxa ku arkay waa malxiis, malxiis ma ahayne, waa arkiisa wuxuu brijes ku xidhayay ballanqaadada uu sameeyey Abshir. Buu sarreeya. Markii koowaad waxaan ku faraxsanahay in maanta kursigii koowaad ee golaha shacabka ee Puntland laga doortay Puntland, islamarkaana anigu aan noqday qofka koowaad. Marka guud ahaan shacabka Puntlandna waa la faraxsanahay, gaar ahaanna waa ugu faraxsanahay inaan noqday qofka nasiibka u yeeshay inuu kursiga koowaad. Kulli iyaguna xildhibaan ay ahaayeen, waana soo shaqeeyeen, laakiin waxaan isleeyahay kaga duwanaatid. Marka labaad aan doonayo inaan soo noqdo ayaan rabaa inaan wax la taaban karo iska soo horeysiiyo. Waxaan kale oo kaga duwanaanayaa inaan noqdo qof mar walba la heli karo. Waxaan u fasiraya, waa fasiri karaa, waxaan u fasirayaa, waxaan rabaa inaan arrimaha Soomaaliya iyo kuwa Puntland iyo kuwa deegaanada aan matalo intaba inaan waxaan isleeyahay khibrad iyo waad leedahay inaan ku biiriyo. Waxaan leeyahay waxay ahayd inay hoolka yimaadaan oo arkaan sida wax u socdaan, oo xarig leedahay ma jirin. Maxaa la xidhaa qof wax geystay ma jirin, laba nin baan ku geysanay, labadeedina hortiinaan ku tartanay.
لكن سدي عطتك وقبضنا به هذا هلا قفم قفص تاع وين مركي وجوه رئيسة عطتك الله بلعبي ترد عني مشرح على ترتمي أفر عز بين كل هوري كرسي قال بعدا وترسي جوسي هاي هوبا لما بقول وحاكو ترتمي علي يوسف علي حوشة هي عبد واحد أبشر إبراهيم وحاكو قولستي علي يوسف علي حوش أوهلي سقاشن يصدح أدا هلكا عبد واحد أبشر إبراهيم أوهلي شن أدا هل أدنوا وحما عظيم نتيجة هردعة يا كرسي قال لما بقول waxay noqotay sidatan tirada ergadu waxay ahayd sagaashan iyo sagaal abdi waahid abshir ibraahim wuxuu helay shan cod ali yusuf ali wuxuu helay sagaashan iyo saddex cod hal codna wuu xumaaday waxaan qirayaa natiijada hordhaca ah ee kursiga tirsigiisu ahaa 200 golaha shacabka dawladda federaalka Soomaaliya inuu ku guuleystay Cali Yuusuf Cali Xoosh sida uu sheegay gudoomiyaha gudiga hirgelinta doorashooyinka heer Puntland natiijada hordhaca ah waxa ku guuleystay Cali Yuusuf Cali Xoosh gudiga doorashooyinka heer federaal wuxuu barqaati ka yahay doorashadaas maanta qabsantay iyo sida ay u qabsantay iyo natiijada hordhaca ah ee lagu dhawaaqay waa maasantiin waxaan balyeynayaa in xilibaan Cali Xoosh mar labaad oo aan balyeynayaa in insha Allah inagoo dhan waa guuleysanay waana ku qanacsanahay wixii ka soo baxay assalamu alaykum raxmatullahi barakaatuh waxa kale ma jiraan waa mahadnaq aan u mahadnaqayo ergada aad iyo aad baa u mahadsantihiin waana idinka baqbalay codkiina inay siiseen waana ku faraxsanahay assalamu alaykum raxmatullahi barakaatuh kursiga isigiisu yahay 166 waxa ku tartamay مشارح أحمد عبدي حاشي أحمد تاجر إي أحمد عبد السلام إبراهيم دورشادة كرسيقة وحاكو قوليستي أحمد عبدي حاشي أحمد تاجر أوهلي ساقاشن يسيديد عود حلقة أحمد عبد السلام إبراهيم أوهلي لبعود أوكليا جماعات أمت الصوماليات خبرتنا إذا شغو وحانو تدكشينا يا وقت بلن بات فردين مدنا يا اليمر وين كون ساقال بغل تدواتنا شنتي كون ساقال بغل تدواتنا تدواتي waxaan ahay macallin iskuul 7/7/2022 waxaan ka soo shaqeeyay taliska ciidanka nabadgelyada Soomaaliyeed waxaan ka soo noqday sarkaal 1988 waxaan noqday agaasimaha guud ee deeqaha ee wasaaradda arrimaha gudaha 1983/1990 waxaan ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaan ka gaaray darajada gaashaan sare 1990 ilaa 2000 waxaan ka qayb galay shirkii dib u heshiisiinta ee carta 2004 warahmatullahi wabarakatuh anigu ah maxamed salaam ibraahim inuu sharaxaan kursigan tirsigiisa yahay hoob 166 doorashadiisa goobtan loo fadhiyo qofkan mudanayaal yar weyn taariikhnoodka hadaan waan ka hadlo waxaan ku dhashay magaalada Garoowe waxaan waxbarashada hoose dhexe ku soo qaatay magaalada Garoowe waxaan waxbarashada dugsi sare ku soo qaatay magaalada Galkaayo waxaan heerkii jaamacadda waxaan ku soo qaatay magaalada Muqdisho aniga ka baxay IT information technology and accounting finance waxaan ka soo shaqeeyay meelo kala duwan kursiga tirsigiisu yahay 166 oo ay u tartamayeen Axmed Cabdi Xaashi iyo Axmed Cabdi Salaam Ibraahim oo ergada codaynaysay ay dhameed 100 Axmed Cabdi Salaam Ibraahim wuxuu helay 2 Axmed Cabdi Xaashi wuxuu helay 98 cod sida daraadeed waxaan cadeynaynaa natiijada ku meel gaarka ah ee hordhaca natiijada hordhaca ah inuu ku guuleystay Axmed Cabdi Xaashi uuna yahay xildhibaanka 166 sida uu sheegay gudoomiyaha gudiga hirgelinta doorashooyinka heer Puntland
نتيجة هردعة كرسي غاس وحاكوكولي استي جنرال أحمد عبد حاشي وهلاي سغاشن يسداد عود قدي قد دورشوين كهير فدرال ومرقاتي كي هاي اسلامر كان قوبتوك وها مانتا دورشا داس وكوكولي استي أحمد عبد حاشي ووافق سن أبرعي دي يندام كي دورشوين كلودة شيء وبالله توفيق بسم الله نواكوك نحسن هاي نتيجة كسوب حدي قدي وأنا كم أسئلين أذن ما سنتي. هذا أنت أكدي بحربين اللي لو ذا قدرين كي جاء فرحات ورنتي أنا سلعي هاي واحد غبن دون تا مسؤولية أطل كعجة وعدي كرتو وعدي تونتو. وأنا ما سنتين. كرسي أو ترسي يسوي هاي هو بلاو بقول عفرتني سجال وحكوت ترتمي يا عبد الله حاشن روبلي إيو عبد الساق محمد عيسى. waxa ku guuleystay Cabdullaahi Xasan Rooble oo helay 93 cod halka Cabdirsaaq Maxamed Ciise uu helay 3 cod oo kaliya 3 codna way xumaadeen kursiga shanaad ee ugu dambeeya oo tirsigiisu yahay hoba 235 ayaa ku tartameen Cabdullaahi Bidaan Warsame iyo Cabdi Hakiin Jaama Xasan ayaa ku guuleystay ninka la yiraahdo Cabdullaahi Bidaan Warsame oo helay 99 cod halka Cabdi Hakiin Jaama Xuseen uu helay 2 cod kaliya Cabdi Hakiin Jaama Xasan wuxuu helay 2 cod Cabdullaahi Bidaan Warsame wuxuu helay 99 cod وح وما ذينا مجران سيدا درادد وحان هل كان كشاعين اياه قريانا نتيجة ظهر دعاه يا كرسي قال لباب قل صدن يشان او يكتر تميين وصير عبد الله بدان يا عبد الحكيم شامع ان اكوكو ليستي ترتنكي وصير عبد الله بدان عبد الله بدان ورسمي سيدا الشيغي قدوميها قد قهر قلنت دورشوين كهير بطلان نتيجة هردعة كرسي غاس وحاكوب قوليستي مدنع عبد الله بدان ورسمي قد قهر دورشوين كهير فدرال وحاي مرخاتي كيهين وقريان ان دورشو داس هردعة وكوب قوليستي مدنع همي عيسو يهي عبد الله بدان ورسمي وما سنتين waxaan ma hayo cilmi ah kaliya lagu qofiyo seentina kale aan idin ma hayo cilmi ah laakiin sa markaan asay ma doona la fiisay oo daa rawan balay aad u ma seentin gudi doorashooyinka seat iyo fit assalamu alaykum markala waxaan ma hadalinaya ergooyinka maanta halka ku codeeyay oo mar labaad iigu ciimaamaday inaan kursigaan ku matalo 4 sano soo socota hadii ilaahay idmo waa mahadantihiin waa mahadantihiin waa mahadantihiin waxaan kala oo iyagana mahadcelinayaa gudiga doorashada shaqada wanaagsan ee halkan ay ka qabteen oo hadeer ay muddo maanta oo dhan taagnaayeen oo ku mahadsanihiin aad iyo aad waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahadcelinayaa inkastoo aad horey ugu sheegteen dhowr jeer oo aan campaign ku jiray aan wada fadhiisanay inaad kursiga siin doontaan maanta inaad Soomaali weyn iyo gudiyada doorashada nimanka halka fadhiyo ma qashiseen inaad rabtaan inaan mar labaad ku matalo golaha shacabka qaranka Soomaaliyeed waa mahadantihiin waxa guud ahaan idinka muuqda qaabka iyo hanaanka doorashada inaysan ahayn wax hufan ama la oran karo waxay u dhacday qaaba hab doorasho ama lagu tartami karo qof kastaana uu ku soo bandhigi karo ra'yadiisa iyo inuu bulshada ka yibiyo aragtii uu ku doonayo kursiga laakiinse loo xiray shakhsiyaad gaar ah oo lagu muujinayay in kursiga uu sarreeyo dalka nin kastaba uu geysto dad uu isagu doonayo inay isaga mooyaan cid kale aysan u codayn waynu eegnaa kuraasta ka dambaysa iyo meelaha ay ka qabsoomaan